may maqashaan, may maqashaan, may maqashaan. Kusoo dhawaada qaraabo, kusoo dhawaada qaraabo Soomaali, intii maqlaysa ha kusoo dhawaato Facebookan. Horta meeshan waxaan ka salaamayaa Soomaali wax laala iyo wax yar wixii maqlaya iyo wixii matalan hadalkayga dhegaysta. Magacayga waxa leedahay Canab Xasan, Canab Xasan Maxamed baa la yidhahdaa. Weligay life ma soo gelin Facebookan, xataa aan ka hadlayo aan ka soo duubayo malihii inan yaraan dhalay baa leh. Waxay u kalifay inaan life-ka soo fadhiisto oo aan ka hadlo life-ka hadallo dad wax magarata ah ay ka yidhaahdeen Facebook-ga yaa igu kalifay. Horta waxa laala wixii maqlaya waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa, Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa. Inan laala intii ka dhaawata yaan salaamayaa, intii dhegaysanaysaana waxaan rabaa inay sheegareeyaan oo ay gudbiyaan oo ay maxita la garaeen maxita yaaneen. Marka waxaan idin soo gudbinayaa runtii, anigu waxaan ahay maamo Soomaaliyeed oo jecel Soomaalinimada, oo jecel wada jirka, oo jecel maxay haytay qarannimada. Waayo sababtoo ah anigu qarankaygii Soomaaliyeed baan ku soo caqlistay, aan wax ka soo gaaray. Markuu dumayay siduu ku dumayna waan ogaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay anigu qaranka Soomaaliyeed. Dhalasho anigu meeshaan ku dhashay oo dadkan meesha aan ka soo jeedo waxaan gabar heer Burco ah, Burcaan ku dhashay. Ilmahaygana waxay ka soo jeedaan Soomaaliya dhan baan u dhexeeyaa. Soomaali anigu saddexda qabiil ee Soomaaliya dumisay, mid waan ka dhashay, midna way i dhaleen, midna waan u dhaxay. Marka sorry, anigu waa aad iyo aad baan u jeclahay qarannimada Soomaaliyeed. Waa qaranka Soomaaliya, waa mid wiilkayga u dana oo wiilka walaalkay u dana oo kii abtiga dhalay u dana. Ma jecli aniga Soomaali in la kala qulqulqulayo. Waxaan jeclahay maxay ahaytay sii Soomaali ku midoobi lahayd, xataa haddaan helay anigu Soomaali iska dee Afrika oo dhan baan mid ka dhigi lahaa. Waayo sababtoo ah anigu hadda waxaan joogaa waddanka dabadiisaan joogaa, waddana waqti aan saa u fogeyna waxaan ka yimid Soomaaliya. Waxaan jeclahay oo aad iyo aad iyo aad u jeclahay markaan arko Afrikaanimada laygu cunsuriyeeyo, markaan arko Muslimnimada laygu cunsuriyeeyo, markaan arko Soomaalinimada laygu cunsuriyeeyo. Waxaan aad iyo aad u jeclahay marka hore Afrikaba inay midowdo, siiba haddii Afrika la waayo Soomaaliya inay midowdo. Marka ma jecli wax Soomaali ah oo la kala guro ama la kala saaro, anigu maba jecli. Marka dadka anigu ay waxay daaray oo haddaan Facebook aan weligay xataa anigu aanan samaysan oo weligay life-kiisa aanan soo gelin, waxay igu soo kalifay inaan soo fadhiisto waa dadkan oo kale. Maxay heleen ii sheega natin nimankaasa lala maxaa heshee waxba hal dhibic iyo laba dhibic waxaan ahayn ma aydin helin. Marka waxaa waaye marka Soomaali taasna waa ku jirta magacina waa layni ka dilay xamarna hadda aaw abgaaralagakala ha noqoto dad kale ha noqoto waxaa waaye adinkaas baan way fanta. Gacanta igaga dhacday Soomaali marka tanna waa ku jirtaagtay. Sidaa tan tan dhaafi intaas iga dhaafi.
هويها كتبوا معلك أدي إن أديرك أبجل يهويها كلبه حسن إن أديرك ينوها حسن أساق الطريدين نوري حسن أساق السي أساق روحية أساق ناجي معها الشيء أديك ده يقولي يا هم دول يا الملكة لفتت مرك الصومالي تنا وأكُشرتا بريدن تنا لجيستا وأكُشرتا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أمد الصومالية بن سلام يا معي ورود إبراهيم عبد الكوري وحن أمد الصومالية لو ذاقي فرحدة يتم عشات كل وسود ويني مدحوينها أمد الصومالية لا دورتي مداني محمد عبد الله محمد فرماجو farmaajo ilaahay ba umada soomaaliyeed u dooray haduuna ilaahay u doorin umada soomaaliyeed meena dareenka inta leeg meena siiseen iyo soo dhawaynta inta leeg ilaa ay hadda socota muddo lix bilood ah oo uu raisul wasaaraha ahaa soomaalidu kuma ayna wada tijaabin farmaajo laakiin waa khayr ilaahay in la doonay baan rajaynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrka uu nala doonay iyo madaxweynaha uu noo dooray inuu nooga dhigo kii cadaalad umada u fala kii ilaahay kaga cabsado xilka uu loo doortay kii umada soomaaliyeed isu keena dibaatada umada Soomaaliyeed ka meedhay in Ilaahay ka dhigan ka rajaynayna umada Soomaaliyeed oo dareen shacabe dubka warsada hadaan idin durdursiine xalay baadidkan ili hurdada wax ila duuleene marka inanta yar nabal dhigaysid I'm very, very sorry. I'm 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 very sorry. annaga alaaba ciyaalays waxaan nooga dhigtan alaaba ciyaalka hadiyada waxaan nooga dhigtan baaruuda bumbooyinka qaraxda waxaan nooga dhigtan isku soo wada duub isku soo wada duub maanta Soomaali kala daasina horta yadan tahay ma qofkii dan u tahay waa qofkii hadii ilmeheni meel ku wada tahri meel doon badi wada liqday kii hargeysid ka tagay iyo kii ka tagay aanan boosaaso iyo kii ka tagay maxay ahaytay xamar iyo kii ka tagay maxay ahaytay jibooyinka kismaayo iyo kii ka tagay maxay ahaytay ii sheeg gobolka kale isna maxay ahaytay isna kale isnaguna baydhabo haddii soomaali ilmadeedi meel ku wada dhinteen haddii magefa wada qashay hadday meydkooda sixraada wada yaalaan haday raa maxay haytay ana dagaalkii qabiiliyad ayna waxba ka dhaafin ciidankeenii waxba aynaan ka dheefin eenagii isku baabaanay hadii xoogeenii ciidankeenii maxay tilbay Afrika la oran jiray dalka gudihiisa meedkood wadiyaalo iyo dheecaankoodii hadii maxay haytay ii sheegeen in maanta Itoobiya ina wada taliso hadii maanta ma aragtay ama ayna balayna kala qoonin dani Soomaaliland nahay iyo hadayna Puntland nahay iyo haddana Soomaali weyn banahay oo maanta aynu cidbayna kala aqoonin ban iskala saarnay maxaa kala saaraysiin se xagee faya w xagee bid qabta maanta Itoobiya idin wada talisa xoogeeni iyo cududeeni annagaa gacanteena ku googooynay annagaan ilmaheeni mustaqbal u samaynin annagaa maxay tahay mustaqbalaa ku soo kornay annaga ilmaheeni mustaqbalaan ay la yihiin ana qax ku soo koray qax ku talaatan meelood qaxay ana ilmahayga hadda qax toban meelood dara ula qaxay annaga haddana maxay tahay iyo imanka aanu ya ilaahay abuurtan future ku haysan marka waxaan leeyahay alxamdulillaah rabbil caalamiin alxamdulillaah rabbil caalamiin qorti soo waxa la geel
Soomaalidu waxa ku maamada geel iyo rag bahal door kama dhamaado. Waxa laga yaabaa Soomaali wali in damiirkeeda qoyan yahay oo ama ku xitaa kusoo korto oo ku caqlisto balanbalkii iyo maxay tahayaan qaxii iyo intii dhalatay dagaalada intii maxay tahay aafooyinka jireen ama dadkii kuba soo kusoo dhaqaaday Soomaalida markii fiicnayd ee darooda ahayd quwadda lahayd fiicnayd ee qaranka ahayd ha ahaatee kolay wuxuunba hadda damiirkiisa sii qoyan yihiin wuxuunba kasii nool Soomaali dadka qaar Soomaali waxaa soo kala Soomaali lama yiraahdo maamada hadda halan ku hadlaysay aad iyo aad baan uga marar dilacay hadda ka hor maama sidaasoo kale aan uga marar dilacay anigoo iskuul aan dhigan dumar badan oo iskuul dhiganaya aan nahay waxaan joogaa hadda anigu magaa waddanka Sweden baan joogaa anagoo iskuul naloo fasaxay oo aan iskuul dhiganayo aan xitaa fasax ku jirno oo aan xiliyada raasiga kale ku jirno waa inaan Soomaaliya telefoon ku hadlaysa arka wax waqtigaas waxay ahayd 2014 bilowgoodii waxay leedahay inantu marka telefoon bay ku hadlaysa war telefoon bay ku hadlaysa waa weli waa maama aniga iga weyn waxay leedahay maamadan iyo maamadaas markaan arkay isma ba lahaynba maamo Soomaaliyeed oo maanta maxay tahay adduunka ku nool ba hadda yaa goobada maxay tahay Soomaali sida u goobabinaysa oo dhahaysa maxay heetay oo qaxday oo qax ku dhashay oo rafaaday oo maxay tilmeeda la qaxday oo maxay tahay iyada qaxday oo maxay tahay adduunka waxa ka socdaba Soomaali maanta ku dhacaysataba oo ba maanta Soomaali kala isku goobabinaysa ama maxay tahay kala goobabinaysa adduunka ma islaheen ba way jirtaa taas mada waxa anigu waxa taas miyey waalantay mid kale waxa ka sii ah telefoon bay qaadatay waxa la hadlaysaa anigu wax kiilo fashanaad baa la hadlaysay mise waxa la hadlaysayeen waxa la hadlaysay kismaayo meel la hadlaysay ma garanayo kale maamadu labada qabiil ee halka degan bay mid ahayd yay mid ahayd labada qabiil halka degay ahayd gabadhu markaas waxa leedahay maanta hadaan ciidankii Itoobiya anaga walba reerkaas absama ah oo ciidankii Itoobiya iyo ciidankii Kenyaba maanta aan ka haysano xoog ka haysano Soomaali waan qabsan karnaa waana ka arsan karnaa maalintaas waan u muraara dilacay maamadaas aan uga muraara dilacay isma maan dhihinba waxaan si markaa iyadu way waalantay waan isin tan markaa arkay waxaan isleen ileen tiimid kale ileen dadka qaar baa wada wali caynkaasa oo maamooyin saasa baa adduunka wali jooga aniga adeerradey waxay ku dhamaadeen dagaalkii maxay heetayeen rag badan oo reerahayga waxay oo ehelkayga dad badan baa ku dhamaadeen dagaalkii 17-kii oo in madaxradey waxay ku dhamaadeen kii maxay heetayeen ay aslam ay maxay heetayeen waxaan faqash ka xornay waddanka lahaayeen oo maxay heetayeen carruurtayda waxay ku dhamaadeen maxay heetayeen ehelkooda waxay ku dhamaadeen dagaalkii maxay heetay lahaa maxay heetay xamar oo inta inaan Soomaaliyeed baa meedkii simeel bay yalla aniga dagaal horta imaba iyan anaka horta Soomaali hadaan nahay maama Soomaali maanta waxay dagaal iyo maxay heetay xoog iyo reer sheegtaba ma ahan hadii maanta dawladda noo dhalatay oo la taageeray oo maxay heetay shacabkii taageeray oo maxay heetay aan ilaahay maxay heetay dawlad noo dhaliyay ma qabna maanta waxa soo kala wax ku hadla intii maanta aan taa taageersanayna anigu waxaan dhihi lahaa loo gurguurto oo Soomaali hawada gurguurato oo Soomaali hawada hoyato oo ilaahay ha loo baryo oo maxay heetay ii sheegaan hala yidhaahdo maxay heetay madaxa la wada saxo si aan lugahena isugu taagno si aan cadowga isaga dhicino sidaan Itoobiya isaga dhicino sidaan maxay heetay aanu meedkeena meel walba daadsan iyo anagoo meel walba ku urnay oo jeelasha ku urnay oo ku qurbaha joogana aan basar kula joogin oo maxay heetay aanu meel walba yasniin iyo maxay heetay meel walba aan ceebti adduunka aanu mari kara laanahay ilaaha baa idinku dhaariya iyo ilaaha baa idinku dhaari maanta wixii fiidiyowga dhegaysto sheegaray afarta qarad uu kala dir ragga maanta qabtay maxay heetay baarlamaanka iyo ragga maanta qabtay maxay heetay ii sheegeenayeen iyo madaxweynaha iyo daladu soo dhisto anigu waxaan dhihi lahaa lagu gurtay reer Soomaaliland oo siday maanka calanka idinku keeneen maalinta hore calanka idinku keeneen maanta iyaga loo geeyo oo Soomaali hawada gurguurato
مرهنا أنا وكلا داسنا مرهنا أنا وعيبا دونك إذا ما عيبا نمر وين أخلق سنا وين بهدلين أمن نولين مرحبا يا نان اويا مرحبا يا نان اويا مرحبا يا نان حيتي وا كلي وحي غو هي وا قلب وا وحنون وحنون كلي وجرا وا كلي وا ماركتين وا عرى ايغو جيرتا عرداسنا الهي با هورتي وخصو كان رالي لغي هي الحمد لله رب العالمين إلهي وحن كرهتي إلهي إنه قريبه إلهي وحن كرهتي إنه شرفتني إنه سعليه إلهي وحن كرهتي إنه محيطي دلو عادل النور دليه إلهي وحن كرهتي إنه مضى يضع لي قيقا ميغول بكو تاسين هل بولا عن نقوان إلهي إنه نوطلو إلهي إنه قلبي بعد سمريه إلهي وين واحد كوحن كبر صومالي إنه مدايه علوش يدا مدايه وحوق يدا مدايه وعقل يدا مدايه وكلبوك ستو وإلى هاي اسم مسلحية انتي محاية هاتي انا انتي كوكرا لما طي يوك الدلان وحا كدرا يوك يوك وح كركو ودنقان ايو وكركو دريان لي ايو ودنقان ايو بابا يسكدو فينا يانا يوكو استيلا ياني وحا كسو عطا ما ميدان ايوغين وكركو ودنقان ايو وصوحيسا صوحيسو صومالي صوحيسا كو دا ميدان samarka dareyga ta korkaaga uu danqanayo walaalka wuxuu kugu dhuftaa dareey baad waa iska ama iska cali ama u dul qaado waad ogtahay Soomaali cadaw meel uu kaga soo duulay oo suuxisa ku wada miday oo mid walba u qoslaya oo waji maxay tahay aan dhahay maxay tahay waan adigaan ku taageersanay adigaan aniga xula qabanaya adiga maxay tahay duunka ugu fiican adigu waad quman tahay xaguu ka quman yahay maqumana Soomaali maanta suuxisada ku wada mudan ee maxay heetay een abeesada abgurudugooda ku wada maxay tahay halaq ku wada muday iyo sunta ku wada socota hayska fahanto abe maxay tahay taaso ah Ethiopia iyo intii maxay tahay loo saadigsado taaso ah maxay tahay أنا خليشك تاسوها عربتا وأنا ربين إياك أنا أخيرات كان لسه بحنا تاسوها أنا ربين عربتو أيضا عربتو أنا مربتا أنا أخيرات كان لسه بحنا سمعين غروب مرتا مربتو خيرات كان لسه بحنا مربتو أنا جاي نكل أنا جاي مرب نكل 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 شيء لشيء لين يا أنا جاي محت يا هي وحي صرعة هي وحي صرعة mar rabna anagu daba dhilif mar rabna anagu maxay tahay nin Ethiopia maxay tahay Ethiopia u shaqeeya mar rabna anagu maxay tahay nin u shaqeeya ana arabo iyo dadka wadankeena aanu markii aanu kala daadanay maxay tahay anagii aanu ilaahayna kala daadiyay aan qaxoontina waxna naga qayb qaadan maxay tahay aanan ilaahayna rogto kii u tagaba soo taxiilaysay aan muslimiin waxna ugu qaban mar rabna inaad u sii kala dhiliftaan oo maxay tahay aanan kontraad ka soo wada kala qaadataan been ahoon jirin maxay tahay maxaa hadda beenta isu sheegay hadda maxay tahay Soomaali hadda been isu sheegin beenta way soo dhamaatay anagu waxa rabnaa wadankeena inuu noo dhismo anagu waxa rabnaa khayraadka caruurteena ka baxtay adduunka lama arkin Soomaali mooyaane caalamka ilaahay lama arkin Soomaali mooy meel dad gaajo u baxtinaan oo gaajo wada laysay oo maxay heetay maatadoodii caruurtoodii gaajo laynayso raalaynayo caalamka Soomaali mooyo lama arko saa markaad ugu dhufato maxay heetay dadka adduunka ugu xun ugu korrashanka badan leh ee ugu maxay tahay ugu liita Soomaali baa soo baxaysa waa run haddana waxaan dhahnaa wadan qariib baan leenahay wadanka qariga lagaba hooyo iyo Soomaaliba gaajo rogtee oo bahay baa rogtee inamadeena waa kuwa maxay heetay
أدونك إسبير بارتون ونقدر محيتي كلي وال محيتي أنا عالمك أنت على محيتي إسبير بارتون وذا نقضيه ومحيتي شركة بلا وذي بسنة يه محوك قت تجي أدونك قنيجة كاسم محوك قت تجي هذا الشيء جي قارمين سكيف على سنة أنا وقل محيتي وذا كين قنيجة للشيء جاي وحاك الآن آدم حراقي ما لين بقى وحلا يد وعلى صوب النجا ما تسكتوا أنا ردي جاي وحلا ذا قف ولا وضن كلاك الشاكي وحنا أنا وضن كلاك وحلاي حال النال وحلاي هاي يعني بدوين بلاي هاي وحلاي هاي وضن أو محيط براقة وحلاي هاي يعني شدال يد قاس يد وحلاي دم بلاي هاي وحلاي هاي محيط وحيا فر بدن وضح يمكن وحلاي أنا وش هيك إنا عربيات با واحد تري ما صوماليا واحد تري ودن كده سداي يعني. ما حي تري واحد تري لبعاتن سنة كهر صدن سنة كهر بواحد جوريا نوم مسيح كنا بلا صومالي دو واحد تري أنا أنا هي جوريا نوم مسيح أنا جا واحد نو دك نو دق دق أنا أنا هي جوريا هي جا واحد هي جات شيء وهرون تي هذا إن أنت عربتي مركة إن أنت عربيات وارد الباحي محاد ماشي دقال باقي داعي محاود ربي حدا لينا اكثر او دقال ثاد وقلي وحنا انا قاعد مركا مركا انا وان بابا اي محيت ودن كي يقول رقم داي اي ودن كي انت سنة صدنا سنة ودن كي دقال كسعدي ادو ودن محو دفاع يقل محا هذا اللي يقلي خير هذا انا كفا ايدي سنينين او الي ولا كي كبختي او اباي كبختي او انا وان كبختي اين كي كبختي محو قبلا يا خيرات كاسي خيرات كاسي هدان سما لقى في عادي سنكرة تفرارق ضد كتشرة أوكلا كتشرة أوكلا محيطة محيطة كلا وحى ما كيف عادي سنكرة وضن كل خيرات كيسة لقاهم في عادي سنكرة أدون كيف على نقص عي تلسك بير قاطع وقف ولا وقف مرة واقع شنكرة وقف ولا وقف شو شنكرة أو محيطة قف ولا وضن تلاقي كيف شنكرة باين النقرني أنا شغلت بقصة عن شغلت بلهين. مركا إلهي ما إنك داري أو إلهي ما إنك داري. رجعنا أنا هذين ندو مركنا أنا ندو عين. رجعنا أنا هذين ندو مركنا ندو عين. سبحان الله. المهم أنا أنا مختبر القصة ما إنه. تسبحي بنا في الليل. عضاين الدمر كنا يرجعنا ندعينه، أقوليها عندي بقول لها منه، على بريقة عم بدينه، ورجعنا ندعينه، إلهين ومحيته وحنا نقصار، إلهين وحمانته نقصار، تصبح حاس ولا بكرة، لا بكرة تصبح حاس، كاسان هذين ولد بمرك عروت يجي صحته، يا فريق الله تجا مرك هيرك صحته، إلهي بعم بريا، إلهي وحنا بري إلهي يو، ودنا الحين بنشوجا، المهم ودنا كان محيته يروب. يا أمريكا ميالك استطقل مهي ودنا عنو تشوق ودنا عنو دلالين وأجي هاي عروتي ودنا عنو دلالين تشوق يعني سكولة دي بيك الله كل ميان كذا ده نبى عدد كي ودنا المهي محيه تي وقف قف كي قف يرها وعلى جق عدنا يا أو محيه تي يعني ضد كي وايد ضد كي واسكب قيا كي المية رها المهي سي متر بيسن كرا كي محيه تي وين هو وين بيجي بقى كحسن إسا يفرتني إلهي وحنا كبر يا إلما عسينا هاي قبادين أو مسلم ك dadka islaamka ilmuhu wada baadiyeenin oo ilaahay ilmaha noo nabad galiyo oo kuwii wadankii ilaahay nabad galiyo oo ilaahay nabad gal nagu soo aruuriyo oo ilaahay weyna waaxidkii bal dowlad cadaalad noo dhaliyo oo ilaahay weyna waaxidkii dadka waa la isku gafay oo dad islaamayn hay waa isku gafnay oo waa isku gafnay waa la isku gafay oo waa istishay oo Soomaali siinta si isu dishay muslimkuna inuu istilaba maaha sharci muxiitaana ilaahay wuxuu yiri oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri hadii qofka islaamkii uu dil kula soo aado labada qof haday isu kii kala dil ugu jawaabo waa baa ehel naar laba ehel naar isla weeyaan adigu hadii qofka walaalkaa uu muslim yahay haba haduu dagaal kula soo aado haba iska cidin qofkii diintaada kugu faragashay oo diintaada waa kaaba iska cidinaysa laakiin qofka iska abhi قال خاص اسكي علي لكن قف اسلامه
odhigaagay ku soo faray maxay tahay qof islaama oo walaalkaaya hadaa adigu aad jecelaysatay inaad dishana ay helnaar baa tahay xataa haddaad iska celisay ay helnaar baa tahay dadkeena intaa way istilayaan intaa maxay tahay waa un la dadkeena inaga hadda gacanteena ku dhammaynay qarax ku dhammaadaan mid kafalka foolo la isku hor imaan ku dhammaadaan waa muslim dhintay yaa dadka ayaa kala cafinaya dadka meel hunaar baynu ku dhammaanaa intuun tara leegnay dad islaamaynu sheeganaynaa dad muslimaynu sheeganaynaa dad weliba waxaana ahela oo intii saddexdii diintu sheegtayba ah saddexdii diintu sheegtay oo dar isagu meel ku wada nool oo isku afa oo saddexdii diintu sheegtay saddexdiiba ah muslimkii ah ehelkii ah dariskii ah inagoo saddexdiiba ah yaanu gacanteena isku dhammaynay yaanan kala cafinay xageelaynu ku xisaabinayaa xageelayna geynayaa ma waxaad taadan gidiga inaan isku wada naar mudanno oo intaan tara leegnay baa inu isuwada dilo gidigan saa ku dhammaano kii naftiisa maxay tahay intuu cara ilmihii cara dadkii intay naftoodii meeshii day joogi kari waayeen carar lafoodii la carareen waxaa la odhanayaa badda qofki isagaa waa isagaa u bareero waa isagu mar akhre la weydiinaya kaas shahiid buu ku dhintaan ku leeyahay meel ku noolaadaba ma haysto meel ku noolaadaba ma haysto mustaqbal badadaan loo sameyn in loogu talagelinba oo kii markaa muxuu xukumayaana iyo afartii wax la cuntaana madaxu intaa madaxu leekaanaayo oo calooshii intaa tegayso oo meeshii xukumee lagu dhammaanayo oo aan maatadiisii ka warqabin oo dadku maxay tahay xilka u qaadaan ogeyn oo caafimaadkiisii ogeyn oo maxay tahay waxbarashadiisii ogeyn ilmaha caafimaadkooda cid ogeyn ilmaha waxbarashadooda oo cid ogeyn dadaan maxay haytay laga warqabinba oo intii nin walaba intuu xukumo isagun baa ku nool bas iyo intii markaa maxay tahay xilka ridata maxay haytay mana jecla in laga hadlo intaa markaa uu hoos joogtay xukumo qof midna ma jecla in laga hadlo dantooda shicibkuna hadla afta wabada cabursiya shicibku qof hadlaya male iyo qof dantiisa maxay ka hadli karaa ina waabay aamusto ila saasi wuxuu eegaysaa waaba dadki masa intaasuu kala jabay war hadla ilaahay ka yaaba war hadla ilaahay ka yaaba war hadla ilaahay ka yaaba waxba idan ma cabuurinine oo qof waaba dantaada ka hadal nina waxba kuu tiray nina caafimaadkaaga aan meel saarin oo maxay haytay aan waxbarashadaada meel caafimaadkaaga meel san waxbarashadaada meel san biyo aanad ku haysan oo baad kale aanad ku haysan oo ogaalba aanad ku haysan oo inaad dhimatay aan maal batay baan ka warqabin oo haddana maxay tahay kaa qaadanaya lacag subaxdii markuu waagu baryo adiga lacag kaasoo doonaya oo aan baad iyo biyo midna kuu samaynaynin muxuu kugu xukumaya kaasi maxaa dadka beenta loogu sheegayaa looma sheegi kara been aniga reerkan ka dhashay runtii marka la sheego runtii waa reerka ugu badnaa ugu dhimashada badnaa somaliland markii sigaad barla dagaalamaysay wax allaala iyo wax adoon waxaan ku haysanaana maleh kuma haysano maxay haytayeen kuma haysano waxbarasho kuma haysano wax allaala wax adduunyaale oo adeeg bulsho ah oo maanta maxay haytay aanu ku haysano maleh rag waxa noo dana oo walaalkay u dana oo reer maxay tahay soomaali u dana calanka shanta gees kaasaa annaga noo dana kaasaa annagu aanu ku ceeshi karnaa kaasaa walaalkay ku ceeshi karaa oo dugsan karaa kaasaa inaa wiil aftigeeda la dugsan karaa kaasaa wiilkan la dugsan karaa been maahan waxba yaan been laydiin sheegin inantii ka hadlaysay ka hadlaysay tiri abgaal baan ahay calankan shanta geesa shanta geesle anugu magaalada laga taagay baan yaan dad ka soo jeedaana magaaladii dadkii soo qaadina waanu ahay soo waxaad garatay maaha inanta caafimaadka ku heshay ee biyihii ku heshay
adeegii bulshada loo dhameystiray maxay tahay magaalada madaxdii ku heshay ku haysataa anaga daladii siyaad bari caafimaadkumaana inta badan weliba anigu gobolkan kasoo jeeda caafimaad kuma haysan waxbarasho kuma haysan saas oo saasa kumana haysan maxay haytay ii sheegeenen adeega bulshada intuu tiri laayay kuma haysan inta badan kuma haysan inta adeeg hadana caafimaad ku haysan waxbarasho way ku haysteen dadku waxbarashadu way ku haysteen intii dadka waliba anigu meel hawdkeedaan ku dhashay oo reerkaygu degan yahay halkaasan deegaan ku nahay kuma inta adeega bulsha ay ma gaarin haddana in sidaa maxay haytay anigu ma jecel calanka in wallaahi inaanan jeclayn waxaan ogahay isaga keliya inaan wax kasta ku yeeli karo inanta afgaal intaas way ku haysatay daryeelka bulshada oo dhan intuu tiro la-eg yahay oo weliba faakahaysi ah haddana waad ku haysataa ma garatay inaad maxay tahay sidaa tiraahdaba maha magaalaa madaxdii iyo maxay haytay ii sheeg adeegii bulshada oo dhan adoo ku haysta intaas inaad tiraahda madaxweyne iyo wax aynaad u doodaba maahan xila wax lagu dhegaba maahan soomaali wax xil loo qaadaba maaha aad baan u xanaaqsanaya xataa warka way iga qasteen waxaan ku hadla ma garanayo qofuna markuu xanaaqo wuu isku darmadaa waxaan ka xanaaqsanahay waxyaabo fara badan oo qofku markuu anigu waxyaabo farabadan markaan tilan aan soomaali yidhaahdo waxyaabo fara badan baan xasuustaa wax badan baa igu soo dhaca waan iska xanaaqaa marka oo waxaan ka xanaaqaa inkastoo wixii yimi ilaahay keenay oo aan maaragtay wax loo xanaaqaba ahayn laakiin dadku markuu isku gafo adoo isagoo muslim oo isku dambaabo oo isku gafo oo hasugo haddana isku gafaya haddana waxba aan maaragtayen waad xanaaqaysaa bilaalmadii baa lagu gafay waa dhalashadii nidii baa lagu gafay qarankii baa lagu gafay wax walbaa lagu gafay fayujur la-aan wax kastaa lagu gafay muslimnimadii baa lagu gafay ma fiicno marka waxaas adoo maamo soomaaliyeeda inaad maanta dad isku gawaabiso aad tirahdo kan maxay tirahde hebelka abgaal iyo hebelkaan xun abgaal dhowr iyo labaatankii sano in yaroo cabdullaahi siif qabti mooyaane sawmu ahayn xilka intaas muxuu meel u gaadhsiin waayey cadiid buu ahaa markii cali mahdi buu ahaa ninkii qabtay cadiid baa qabtay cabdiqaasim baa qabtay cabdullaahi yuusuf baa qabtay sheekh shariif baa qabtay xasan sheekh baa qabtay marka idinkoo adeegiiba idin dhammaystiray oo idin soo gaadhay annaga adeega bulshada mabana wada gaadhoon xataa tuulooyinkayaga dhadhowey xataa u dhadhow gobollada waaweyn ma gaadhin idinka tuulo walba adeega bulshada idin gaadhay oo biyihiiba walba idin gaadhay oo beerihii baa leedihiin oo wax kastaa leedihiin oo magaalo madaxdii baa leedihiin soomaalio dhan isugu imanaysay inaad maanta madaxweyne u baroorataanba maahan magaalo madax iyoiyoorta haddii dee si fiican loo hadlaayo oo maxay haytay soomaaliya dee wax isku ogoshahay in wax qaybsato ogoshahay hadday wax ogoshahay ma garad marka waxaas oo kale isnoo guur maanta waxa weeye soomaali waxba isugu tag waxba yaa allaah iyo yaa nafsi baa lagu jiraa maanta ninkii soomaali yidhahda anaa madaxweyne u noqonaayo isagaaba dhib qaba in loo duceeyo oo geesaha la qabto oo maxay haytay dowladda maxay haytay la taageero oo maxay haytay si fiican maaragtay loo taageero oo aan la qarqadadaynin oo aan maxay haytay waxba maaragtay wanaag mooyan xumaanba loo geysan baa fiican intii islaama oo soomaalinimo iyo wadaniimo ku jirto oo islaama oo muslim ah oo soomaalinimo ku jirto dowladda ha taageerto anagu ma rabno anagu ma rabno cadowgana suuxiisada nagu mudaya suuxiisada oo aanan dareemaynin siu noo dilaayo suuxiisada dadka nagu mudaya ma rabno cirbada suuxiisada ha la iska saaro
Soomaaliya adigu markaas sibeysa waa istareemaysaa. Halka waalka kugu dhuftay waad ogtahay ama aad iska celisid ama aad maxay hetay aanan ama aad iska riixid bee. Laakiin wax suuxiso kugu mudaya oo aan meel laba kugu dhaafaynin oo markuu hadhowti uu ku soo ogaadana surka kaaga xidhaya xarigii. Kaa inaan ma rabno anagu sidaa, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Wixii maxay hetay aan maanta taa rabin oon Soomaalnimo ahayna ilaaha weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa inuu dabeel caafimaad geliyo oo dabeel caafimaad dadka wada siiyo. Cidna ma habaarayo, cidna ma xayta wax ma dhahayo. Laakiin waa u ducaynayaa Soomaali qof walba u ducee. Weliba maamooyinko maamo walba intaad gurigaa gashid hawshaad markaa qabsato ilaahow dadkaa isu soo jeedi. Ilaahayow maxay hayta Soomaali midee, ilow qalbigeeda midee, ilow quluubteeda midee. Ilaahow rabbiyow raxmaanow sharka naga fogee. ilaahow ilmiheena mustaqbal noogu yeel. ilaahow waxaan anaga soo maray ilmiheena nooga badbaadi. ilaahow silaca naga saar 40 sano. waxaan jiraa maxay haytayeen dadkii kacaanka markuu qabsaday cabdirashiid cali shar maarke markii la dilay baan dhashay. waxaan ku aqlisay indhaha kusoo kala qaaday iyadoo Soomaali rigada dhimanaya. dagaalkii 77-kii waan jiray. reerahayaga dhan baa ku dhintay. markii saa looga soo danjahadii baa bilowday. tani intaa waa la dhibinayay. guri walba inankii aabihi ku dhintay baa isagiina ku dhintay, inankiisina ku dhintay dagaalkaa. intaa dagaal unbaa lagu jiraa. ma rabna anagu dagaal, ma rabna anagu Soomaali inaan waxaa ma nihino. hadda 3 markan laga dhigo 2 meelood waaba tagtayba. Soomaali maxaa ka nool? maxaaba horta Soomaali ka nool? Somaliland caruuriba uma noola. caruurtii waaba ka dhamaadeen. magaalo dhashay caruuriba kuma noola. ilmihii waaba ka dhamaadeen. waa khabri odayaa ku nool. waa la wada ogyahay wax beena maahan. waa khabri odayaashii u talinayaan marka ay adduunyadii soo rogeen. ilmuhoodu mustaqbal u sameyn waaye. xaggii ku noolaanayaan. iyaguna cuquuqba u dhibanaya cuquuqda u dhinta dheh. ma rabna anagu waxaas ma rabno. waxaa rabnaa ilmiheena in loo sameeyo mustaqbal. anagu waxaa rabnaa dhulkeena lagu sheegayo hodanka inaan hodankii bal caruurteeda wax ka aragto. anagu waxba kamaan arkin, aabeen wax kama arkin, awoogeen wax kama arkin. marka yaa looga tegayaa? waaba gumaadano maba noolini. yaa looga tegayaa dunka hodanka la sheegaa? ma akhiraa la soo sheegayaa? marka ma rabnaa anagu waxaas. ilaahay waxaan ka barnay inuu Soomaali ilaahay mid ka dhigo, inuu isu soo jeediyo, inuu ilaahay ilmaheena mustaqbal u sameeyo, ilmaha walaalka inuu mustaqbal helo, inaan maxay hetay aanu midna helo mid, aanu ilaahow midnimana sii, ilaahow rabbiyow midnimana sii, ilaahow waraagna sii, ilaahow sharafna sii, ilaahow sharafteeda noo soo celi. ma rabnaa anagu waxaas, ma rabnaa anagu waxaas, ma rabnaa anagu waxaas. kala daasaran ma rabno, dulli ma rabno, ma rabno anagu ma rabno anagu waxaan maxay tahay waxaan noo danahayn ma doonayno. waxaan noo danahayn ma rabno. dadka ila lugooya ma fiicno. haddii walaalkay la soo lugooyay oo inankiisi la lugooyay ma waxaan rabaa inankiisna ila lugooyo. ma lugooyaa lagu jirayaa? ma mustaqbal aan baa lagu jirayaa? waxaan kaloo aada uga naxay oo aada iyo aada uga naxay maalmahan shay ka socotay Somaliland oo la yidhi dekadeedii waa la iibinayaa. waxaa la siinayaa ciidamo, dekadii waaba la iibiyey, airbootkiina ciidamaha lagu wareejinayaa. waxaa la yidhi carabi baa leh ma akhrido, hadday akhridana maba garato, markay garatana muma qaban karto. soo waxaa garateen ma aha. taana ha laga fadhiisadaan dhihi lahaa waxalaala wixii tifigaas uu soo gaadhow sheegaree. anagu dad islaamaan nahay, dad muslimna baan nahay. anagu markii maxay haytay anaguba anagoo sidii marka dagaalka nagu socday ma rabno in dad islaam oo kale dagaal looga yimaado, in maxay tahay wadan islaamada kale laga soo burburiyo.
يا ماني واتي سومالي كو قحطي سعود قعدنا وقحطي مقرنسين عيدو ينون نبات قرين مقرنسين إماراتكم ميرا يادو هباك خليشك هباك لا قرن با محيط هباك لا قرن با وضن كلا قرن با بحي محوها باباك ما با قرن ايه محيط عرفت هباك لا قرن با محيط يمن اسئيدو ووحلو ووالا لهن عروقو مسيدة مركة جمان ضد يان بان كسو جيدن دبيان وو ضد ولا لهن ويان وضدان ديق سكولان هاي وضدان وضدان ني وضدان مسلم هاي وضدان درس هاي يان لوغة دورين يبان محيطي يان لوغة دورين سوماليا يبان يان لوغة سر دويني وحي يمان كو دولاي إلهي يو إذن يا محيطي إلهي لولك إن لقويني دقال مرمنو يمان إن هالكاس محيطي يمان يانك يمان علادي يمان علادي دين يان لسور دويسني مرمنا أنك يمان إن فعل لوغة دولا إلهي وينا واحد كددك هاقران سيو ضدك إلهي حسبتها ويرا إلهي ضدك عقلها ويرا عقله هالشقي وحاسوك البرلمان كده ما أنت استلي يا أخي وابن حبيب محي سكدر يا بان ما المهنا شيء كده يلو سعتي وان وانرك مارك محا محا وحاس كيني أنا يا وهرت أقونسن ضدك الله يا وحن بحنا يعني سلك مدثران بحنا يا أقونسن يا وراعيا محا محا ليري وحلا لوك تشيني كده دافتوي شبتها يا كيف فكر هلا تاس يعني لو قفوا ضارني يعني لو قفوا ضارني يعني لو قفوا ضارني يلا تاس أنا قب حياة وأنا دعينا يا إلهي دعاء ده أنا قاعد أقبله إلهي وين واحد ك إلهي وين واحد ك واحد كبر إلهي واحد كبر يا إلهي سومالي مداي إلهي واحد كبر يا مسلم كبرين ومداي إلهي مسلم كحوجي سيا قودي ستصو يا محيه تكرامة ديسة إلهي واحد بركبر يا إنه سومالي كرامة ذي عقل جيد وتصه يقوى ذي تصه إلهي واحد كبر يا إنه ودن كي ينام مدايو إلهي واحد كبر يا إنه إلهي ودن كي يقعد شذا يرفعت كساره إلهي واحد كبر يا ودن كي إنه أبعت كساره هدا أربعة هي ستة وأبا ضد كم يوم وكل ما أنا يحولي وأكل ما ذين إلهي وين واحد كواحد كبر يا ضد ودن كي إنه رحمة خير قبوا أشبه أبعت إلهي إنه نقصاره على عد يوم حتى نحل يقولون كنا إلهي إنه نقصاره إلهي وحن كبر يا إنه محيط سكه نعفيه إلهي وحن كبر يا وحن تنا كلمة تاني إلهي إنه نحرسته إلهي وحن كبر إلهي إنه نعفيه إلهي وحن كبر يا إنه إلهي ودنا كنا نوم مدايو إلهي وحن كبر يا ودنا كنا ودنا هذا إنه نغرده إلهي وحن كبر يا إلمه إنه ميرا أن كو تربية سنه أو محيط أن نيدا كلسنا نيدا بعنا أنا كمان نيدا نقدر ما تي إلمه يجيب كلمة إلهي ميرا نيدا كلسنا ومسلم ماذا يدي بحطه وحكة لجلال إفرتين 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 ده ما عرفت ده وما عرفت وحكسيهين ما ها أنا أنتي ده كمسلم كي كدو عيسن جرعلن بعنا قول عضي إله وين واحد إله وين واحد كوه حكبر يا إله إنه نقص عرو حس إله وين واحد كوه حكبر يا إنه دورة ده دورة في عنا قدر عقبه سكت أكته ومحيه تي أنا لا محيط سوادها على سومالي وضم مدايسته ومحيط وضن كان وبلا يدا يوحي كسر دولا إلى هاي إنه تيك مارتين إلى هاي إنه ناقة قبته ارتساق وضد إلى وين واحد كان ناقة قبته تردي محيط تي أنا وهذا لهذا وضن كانه إلى وين واحد كان صار صاروا سومالي أنا واحد له سومالي أي ماشي سومالي لقى قاري واقيدين Somalia ماشي Somalia لقى قاري واقيدين Somalia إنت تري ليك تين أنا واحد